dalka Ingiriiska waxaa soo food saartay xaalad dhaqaale xumo oo culayskeeda leh markii ugu horreysay, waxaana hoos u dhacday lacagta giniga ee waddanka Ingiriiska, taasi oo yeelatay saameynteeda. Arrimahan waxaanu ka wareysanay aqoonyahan Xariir Siciid Diiriye oo ku nool waddanka Ingiriiska oo falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale toola arrimaha dhaqaalaha. Waxaanan ugu horreyn weydiinay maxaa sababay dhaqaale xumada soo food saartay waddanka Ingiriiska. Runtii dhaqaale xumada Ingiriiska arrintani waa arrin ka soo bilaabantay ilaa maayo waqtigii Ingiriisku ku dhawaaqay inuu ka baxayo suuqii Yurub ama European Union-ka oo Ingiriisku ka baxay ayaa waxay keentay in uu dhaqaale xumo dhinaca uu waajo logisticska iyo production-kii Yurub uga imanayay Ingiriiska oo mar keliya istaagay. Suuqii uu la macaamilayay ilaa maayo 70-aadkii oo mar keliya ka baxay, taasi waxay market-ka ku keentay shock bay ku keentay. Waxaana kala go'ay maxaan ku idhaahdaa muceeshadii ka imanaysay Yurub ma garanaysa waxa loo wixiyay business iyo macaamiladii Ingiriisku la lahaa 25-ka dalee Yurub European Union-ka ay ku midaysnaayeen, waxay u dirtay suuqa market-ka, waxay u dirtay taasi shock wafis. Shirkado badan ayaa Ingiriiska ka guuray oo Yurubta kala degay oo markaasi waxa weeyaan ka cararayay maartay in carqalad ay ku timaado dhaqaalahooda iyo maxaan ku idhaahdaa marketka Yurub ama European Single Market wax la yidhaahdo ka dhexbaxooda. Yacni waxa weeyaan markiiba ka diday ayaa ka guuray Ingiriiska oo shirkado badan baa Yurubta kale shaqaalahoodii relocation ku sameeyey. Taasi markaa waxay keentay runtii arrin ku keenta faaligii lacagta Ingiriiska iyo isu socodkii maxaan ku idhaahdaa waxa la yidhaahdo badeecadda in ay taasi waxyeelo weyn ay gaarsiisay. Waayo waad garan kartaa muddo dheer buu Ingiriisku maarkiga ku jiray, mar keliyun baa shicibku ay u fuudgareen inay ka baxaan. Waxaan la odhan karaa horta marka ugu horreysa halka dhaqaale xumadu ka soo bilaabantay waa ka bixii Ingiriisku ka baxay European market-ka uu ka baxay ama wixii loola jiray Brexit-ka weeyaan ta ugu dalani waa taa weeye. Halkaasaana horta shoogo ugu horreeya uu kaga dhuftay dhaqaalaha Ingiriiska inuu ma garanaysa oo maalinba maalinta ka dambeyso uu kasii xumaanayay ilaa maalintii uu ka baxay Ingiriisku Yurub. Waxa kale oo iyaduna raacsanayd oo iyaduna qeyb ka mid ah shoogan Ingiriiska dhaqaalihiisa ku dhacay arrintii COVID-19-ka oo 2 sannadood uu waddanku ku jiray lockdown, muddo adigu wax weeyaan 2 sannadood oo 2020 ilaa 2021-kii marna la xidhayay suuqa, marna la furayay, dadku inta badan yaani shaqooyinka tegahay, dadku guryahooda ku shaqeynayeen, isla markaasna waxa xusid mudan oo aan u sheegi lahaa daawadayaasha Star TV in Ingiriisku dowladdu ay bixinaysay lacag furlough la yidhaahdo. Lacagta furlough-ga ay waxay ahayd lacag lagu kabayo businessyadii la xiray maadaama bandow lagu soo rogay, qof kasta oo meherad lahaa, qof kastaoo business lahaa, waxa weeyaan waxa ay dowladdu ay kabaysay in noloshiisa ayay kabaysay, waxa la siinayay lacag oo ma garanaysaa qofku uu kusii joogo ama business kusii furaado. Si dabeetana maxaan ku idhahdaa aan loo xidhin businessyada ayaa ay dowladdu lacag billions ma garanaysaa dollars ay ku isbangareysay in maxaan ku idhaahdaa dadkii shaqada ka tegay, dadkii businessyadu ku xidhmeen inay dowladdu kabto. Taa lafteeda arrintaasi COVID-ka lafteedu dhaqaalaha Ingiriiska ee xumaaday qeyb ayay ka tahay ayaa la odhan karaa, waayo muddo 2 sannadood ayaa dalku ku jiray maxaan ku idhaahdaa bando, businessyadu aan la tegahayn, xafiisyada aan la tegahayn, shaqooyinku aanay socon, qof walba layidhi gurigaaga joog, iyadoo sidaa tahay haddana ay dowladdu qof walba lacag halkiisa ay ku siinaysa maadaama businessyadii la xiray, nolosha iyo dadkii shaqooyinka ma garanaysa uu ka lumay kaga lumay maxaan ku idhaahdaa xanuunkii coronavirus-ka intii ay hawshiisu socotay. Taa lafteeduna shoog bay ku keentay dhaqaalaha Ingiriiska. Runtiina dowladdu qasnada waxay ka saartay lacag aad u fara badan oo lagu kabayay dhaqaalaha dadka, waayo dee dadkii mar haddii laydhi guryihiina jooga waxay noqotay dowladdu ay dee masaarif siiso iyo oo businessyadiina ay hubiso inaanay businessyadu xidhmin, dabeetana la kabo oo la siiyo maxaan ku idhaha lacagtaasi furlough-ga loodhan jiray. Taa lafteedu
waxyeelada dhaqaalaha ingiriiska soo gaadhay koofidku na qeyb buu isaguna ka ahaa aan odhan karo qeybta saddexaad. Waxa kale oo arinta Brexit-ka iyaduna waxa weyaan raacday oo uu sii raacday ingiriiska in dhaqaalihiisa uu sii magaranaysa sii xumaado dagaalkan Ukraine maxaan ku idhaahdaa ee ka socda dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo ingiriisku runtii qeyb laxaadle ka yahay isagoo markaa taageeraya dowladda Ukraine ama dalka Ukraine. Ingiriisku yahay waddankii ugu horreeyay ee ciidanka loo diro. Ingiriisku commitment fara badan sameeyey ama dadaal ugu galay inuu Ukraine u difaaco si dadban, u difaaco maaha si toos si dadban, iyadoo markaa ay u noqday dadkii ugu horreeyay hubeeya. Taasina waxa weeyaan waxay ku keentay market-kii dagaalkaas wuxuu ku keenay cawaaqib xumo aad u weyn oo la odhan karo waxay keeni kartaa in dhaqaalaha Yurub oo dhan uu si weyn magaranaysa waxyeelo usoo gaadho energy supply-gii maciishadii baa cirka isku shareertay markii la kordhiyey maxaan ku idhaahdaa shidaalkii, waayo shidaalka iyo maciishadiiba labaduba waxay ka yimaanayaan Ruushka iyo Ukraine, laba dal oo santar u abay ahaayeen wax soo saarka, siiba Ukraine wax soo saarka beeraha iyo maciishada caalamka lagu cuno. Inta badan waxa samayn jiray Ukraine baa laga keeni jiray sida haruurka, qabandida, waxyaabaha la nooca isreenka. Sidaasoo kale Ruushku isaga laftiisa supplier weyn buu ahaa. Marka dagaalka Ukraine waxa uu ku keenay energy-gii buu ku keenay iyo shidaalkii ayuu ku keenay inuu cirka isku shareero. Taasina waxay keentay in noloshii caadiga ahayd dadka Ingiriiska jooga ay fagarayso iyo Yurubta kaleba markii kor loo qaaday shidaalkii iyo shidaalkii la istaagay ayaa waxay keentay gaastii ay kala istaagtay. Waxay keentay markaa shirkadihii shidaalku inay laban laab iyo saddex jibaaraan shidaalkii ay bixinayeen. Shidaalkii markaa supermarketkii iyo maxaan ku idhaahdaa meelihii dadku ay wax ka iibsanayeen iyo suuqii dhaqaalaha oo dhan buu fagareeyo wax walba. Marka xaggaa lagaga daray shirkaduhuna dadkiiba ku dareen. Marka taa laftiid waxa weeyaan waxay ku keentay dhaqaalaha Ingiriiska waxay ku keentay ayaa nolon karaa labjab labjab aada u weyn bay ku keentay oo waxa weeyaan waa iyada oo marka horeba Ingiriisku shoogaasi qabay ayaa haddana oo isagana dagaalkana uu maaragtay involve ku noqday oo runtii xoog badan saaray in maaragtay arrintaasi uu wax ka qabto dhaqaale la geliyey, iyada oo markaasi negatifkeedu uu yahay in isaga laftiisu dagaalkaasi iyo Yurubta kale sida Jarmalka oo kale uu toos u saameeyey in dhaqaalihii maxaan ku idhaahdaa hoos u dhac ku yimaada dagaalka halkaa lagaga jiray awgeed, iyadoo maciishadii kala go'day, shidaalkii cirka isku shareeray, noloshii bini'aadamka ee dadka Yurub ku nool oo dhan ay arrintaasi waxyeelo runtii ay ilaa maanta taagan ay ku tahay. Lacagta maxaa hoos u dhigay qiimaheeda? Lacagta hoos u dhacday Ingiriiska iyadana waxa weeyaan waxay sheegayaan dhaqaalayahanku inay keentay in dowladdan cusub ee iminka talada Ingiriiska qabatay ee wasiirka maaliyadda ama wasiirka Minister of Finance ama minister ninka la yidhaahdo Chancellor of Exchequer waxa weeyaan wuxuu sheegay inuu cashuur dhimid ku sameynayo dabaqada sare ama dadka higher income-ka qaata inuu cashuur dhimid u samayn doono ama tagaska uu hoos uga dhigi doono u jari doono ayuu ku dhawaaqay. Waxa kale oo uu ku dhawaaqay in energy-ga iyo maxaan ku idhaahdaa energy-ga Ingiriiska ay dadka consumers iibsadaan sida light-ga, electricity-ga iyo gaasta qiimaheedu kor u kacayo ee uu ku kacayo bulshada inay dowladdu kabto oo ay maxaan ku idhaahdaa ay markaasi cashuurtana ay rais gelayso. Taasaa waxay marketka u dirtay shockwaves bay u dirtay marketku waxa weeyaan arrintaasi muu soo dhoweyn waxaana keentay maxaan ku idhaahdaa in lacagtii Ingiriisku mar keliya intii ugu badnayd ay hoos u dhacdo. Marka waxa had iyo jeer iminka ee dadka dhaqaalayahanka Ingiriisku ay sheegayaan inay taasi sabab u tahay lacagta Ingiriiska dhacday, iyadoo ay dowladdu ku ballan qaaday inay energy-gaasi ay ku samayn doonto inay kabi doonto kor u kacay, iyadoo marka ay lacag fara badan budget-ka ugu dartay in lagu isbangareeyo in energy-ga ama shidaalka magaranaysa sida gaasta iyo light-ga ay dadka caadiga isticmaalaan iyo business-yadu
qiimihiisu kor u kacaya in wax weeyaan la caawin doono iyadana iyadoo cashuurta xagga sarena dadka lacagta badan qaatay tijaarta ah ama higher income-ka ama dadka ma garanaysa in cashuurtooda la jari doono arrintaa market-ku ma soo dhoweyn taasina waxay keentay mar keliya in qiimihii pound-ku ama geniga ingiriisku mar keliya hoos u dhaco taasa u sabab ahayd markaa in qiimaha ingiriisku lacagta ingiriisku ay hoos u dhacdo saameyn intee le'eg ayaa ku yeelatay arrintani bulshada waddankaasi ku nool runtii lacagtaasi ingiriiska ee ku dhacay ma garanaysaa qiimo dhac weyn ku dhacay noloshii aad bay u saameysay mucaashadii cirka isku shareertay runtii dadkii caadiga ahaa ama dadka dabaqada hoose awooddoodu aada marka horeba yarayd aad bay ay dhulka usii galeen aad iyo aad iyo aad bay u saameynaysaa dadka waayo wax walba way ku kaceen dadkii waxaa ku kacay bricekii ay ka bixinayeen cuntada marka ay tagaan supermarketka qiimihii kor buu kacay oo labanlaabmay leydhkii ay bixinayeen iyo gaaskii ay bixinayeen ay guriga ku shidanayeen iyo businessyaduba ay isticmaalayeen iyaduna cirka isku shareertay aad iyo aad iyo aad bay u saameysay dadka caadiga ama shicibka inta badan marka laga reebo dadka dabaqada sare ku jira walow iyaga laftoodu ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka haddana aad bay u saameysay dadka waayo waxaad ka arkaysaa supermarketadii markii ugu horreysay ingiriiska supermarketadiisa meelaha qaar aad arkaysa in shelafka cuntada la dhigaa uu bannaan yahay ama aanay cuntadii iyo sablaygii kala go-ay iyada oo markaasi loo maxaan ku idhahda wax laga saarayo maceeshadaas inflationka iyo sixirbararka iyo dhaqaalahaas xumadaas ka timid dagaalka ukraine ka socda arrimahan kor ku sheegay oo dhan aad bay dadka u saameysay runtii shicibka ingiriisku waxay ku jiraan waqti markaa la odhan karo waqti aada u adag xagga mucaashada iyo korukaca maxaan ku idhaahdaa sixirbararka oo cirka isku shareeray isaguna ma la odhan karaa isbeddelkii xukuumadda waddanka u k ayaa arrintani ka dhalatay runtii dad badan baa le isbeddelka xukuumaddani ay ku keentay miisaaniyadda ama ilaa iminka arrinta ay sheegtay sida ay dhaqaalaha ay u manage garaynayso ama u maaraynayso qeyb bay ka tahay bay leeyihin dhaqaalayahanka ingiriisku in ma garanaysaa banku uu dhaco ama lacagta ingiriisku dhulka gasho sixirbararkiina waxaa la leeyahay waxa weeyaan tii lagaga jawaabaya ama dawadii loo baahnaa in la siiyo ee lagaga jawaabi lahaa chancellor-ka ama wasiirka maaliyadda ingiriisku muu keenin marka waxa weeyaan dadku dad badan oo xitaa ay ku jiraan xisbigan iminka talada haya conservative-ka madaxdiisa qaar badan ay ku jiraan ayaa waxay sheegayaan in ma garanaysaa ay aada uga xun yihiin dadka ma garanaysa xildhibaanada baarlamanku arrintan iyo tallaabadan uu ku dhaqaaqay wasiirkan maaliyadda isagoo markaa hogaaminaya siyaasadda ra-iisul wasaaraha Liz Truss siyaasadeeda isagoo ku shaqeynaya arrintan may soo dhoweyn wax weeyaan way ku kala qaybsan yihiin xisbigu wuu ku kala qaybsan yahay xitaa wasiirada cabinet-ka ku jiraa ku kala qaybsan qaabkan uu ula dhiilgaraynayo dhaqaalaha ula dhiilgaraynayo ama dhaqaalaha uu u doonayo inuu u xaliyo dhinaca sixirbararka lacagtan dhacday cashuur ururinta waxaasoo dhan xisbigu iskuma raacsana codad baa durba kasoo baxaya odhanaya inay qaar doonayaan xildhibaanada ka midi sidii ku dhacday ra-iisul wasaarihii ka horreeyey in kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha walow codkaasi uu yahay cod aan aad ma garanaysaa u dheerayn haddana waxay ku tahay ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda cusub ee ingiriiska durtadiiba lafjab bay ku tahay in xildhibaanada qaar ay ka fikirayaan inay ku keenaan wax la yidhaahdo ma garanaysaa maamuuska xayuubin amaba in laga keeno kalsooni darro inaan kalsooni lagu qabin waa lafjab weyn bay ku tahay xukuumadda cusub waanay caddahay oo xisbigu sanadlaha shirki uu qabsanayey way ka caddayd arrintan way ka muuqatay in is-afgaranwaa xisbiga conservative-ka ee toriga loo yaqaano inuu soo kala dhex galay dhinaca qaabka loo maaraynayo dhaqaalaha dalka iyo qaabka looga jawaabayo mucaashada cirka isku shareertay iyo arrimahan ku gadaaman oo dhan codod iyo wasiiradii baa kala hadlaya wasiirada qaar baa waxay leeyihiin waxa weyaan arrintani arrin inawadaysa maaha waa arrin aynu ku guuldaraysanan karno doorashada soo socota
وأرين النقاط كرت الليبر كهديت النقاط كرتا إن مركا حسب جل الليبر كا أو يسوع حسب جل كتر تما يكرس جل دورش الصوص عطا إنه حسب جل كونسرفتيف كقاضو مركا أوريري عدد ووي أو حسب جل كم إذا أما ما ضحى حسب جل ويلي بكابينت كي إم كلام جعبي وزير ده قار كم إذا أيام مركي إن كل واقعية إن أرين تاني أي تاني أرين دولت سياسية دي بتدشو دولت عصبي أما مامور كان عصبي ليس ترس ليس وزارة كتاعي إني بدشو قابك أي وحوة تهدي كله أو كتر حسب وخطر إنه كرسي جوايو أما لقى ما دورش هذا صوص عطه سوين أونلاين سلايرا لقى قبضيو عبسي ده سيكون حشرت حسب جا عضت كاسين أو يصاب حيان قارب درتدي بولا وحنو ككين إن كلسوني درو بارلمانكا يا ماموس حيوبين إن أرنتو أد بيوقعدك تهي وحين السجن وحوي سيدا أي كي شو رئيس الوزراء يوسير كذا نقالو سيدا كي لان دور تذيبو حي بولوسيجي أي شاقين ها إني عشور تكتشرا يان تبقد السردات كاه عشور دميد أسامين يان أد بالوغو كاي أد بالوغا عروضي تاس دور تذيبو وحي لهذا وانو كان نقرني أو يوتين وحي لهذا بيسمي وانو كان نقرني بي لهذا مركي براشر لساري سياسة داسي يبولوسيجاسي وانو كان نقرني بي لهذا een arrimo kale oo lagu haysto oo ah iyagana in ay dadka maartay ayraha qaato oo kale ay ka dhimi doonaan waxaan ku raadaa in marka ay sanadkii marbay sameeyaan wax la yiraahdo in loo kordhiyo dadka lacag yar loogu daro in aanay lacagtaasi kordhin doonin oo aanay inflation kii sicir bararku u eegi doonin arrin caynkaas oo ku dhawaaqay iyadana waa lagu haystaa waxa la leeyahay waa inaad inflation kii sicir bararka waa inaad وين مقارنة العك كردينته وإناد إناد قصة ميسا وعادو إكتا يسنو حلي ويجي ماي إنفليشن كه يسحر برك وحلو يجي يقف مشارك وقاطه أيام تجس كتر يا عشرت مركا إن تالف تي دنا والله هيستا أرين تالف دي بنو يجي نبي له ده مركا حالة تحس بيها ترى ده هي ساس أنا وقت حاضر كنوا ونعكسني وين هو ده شو كتر نوحي هالكا كسر كله السلام عليكم داود يالو حنا تقصو قبل قبل إن فلانقين إنك كهذليني حالات دقال حماية صوفو سارتي ودنك انجريسكا وحانا نقلقي بقادن يي اقويهن حريس عيديرية او كنو الودنك انجريسكا السلامر كالسينا اقويهن فلنقية سياسة يدقالها